tartan aqooneedka kaabe oo u dhaxeeyay 18 dugsi oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco oo socday bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa soo qaban qaabiyay ururka horumarinta arimaha bulshada ee Hage waxaana barnaamijka tartankaasi si toos ah u sii deynayay telefishinka Aerial gabagabadii tartanka oo maanta ahayd waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan waxaana munaasabada xiritaanka tartankaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socda ururka Hage xubno ka socda shirkadaha kala duwan iyo maamulayaasha labada dugsi ee Sahan iyo Geeska Afrika agaasimaha gobolada bari ee telefishinka Aerial Maxamed Matan Gabalaax ayaa isaguna ka hadlay doorka uu TV-gu ku lahaa tartankaasi waxaan jecelay iskuuladan u qabanno tartankaasi cadaalad inaan u sameyno state-toban iskuul sanadkan ka qayb galay ee kulli ciidan baa iman lahayd xagga ugu dambeysa ama finalka iman lahayd ama saddex kaalmood soo geli lahaa kulli maanta labada iskuul aan fadhinay iskuulka Geeska Afrika iyo iskuulka Sahan waa labada iskuul ee ugu dambeeyay waxaan u rajaynayaa labada iskuulba guul baan u rajaynayaa laakiin sida xaqiiqada kulli guusha ma wada raacdo midun bay raaci doontaa waxaan u rajaynaynaa inay markaa ka faa'iidaan aqoon fiican midda kale dhisitaanka dhalinyaradu ama uba dhalin jiilka yar laga eego waa meesha qoom laga eego horukaciisa iyo burburkiisa labadaba haddii ubadku ay ahaa dhalinyartu hagaagto qoomka ama mustaqbalka dalkaasi wuxuu leeyahay mustaqbal fiican buu leeyahay waxaa farxada in maanta la helo dhalinyaro u taagan horumarka bulshada kuwaasi oo isku dayaya inay bulshada wax ka bedelaan waxaa taa tusaale u ah dhalinyarada ku bahowday ururka Hage oo iyagu noqday iftiin ama cadceed ka soo dhex baxday dhalinyarada halka dhalinyaro kale oo badani ay ku foogan yihiin waxyaabo badan oo bulshada khatar ku ah annagu ujeeddada ama doorka aanu ku lahayn ka TV Aerial ahaan ama warbaahin ahaan barnaamijkan waxay ahayd inaan baahino barnaamijkaasi si xora oo firiya uga qayb qaadano annagoo ku rirhaynin wax shuruuda wax lacaga iyo wax kala toona taasi waxay annaga noo ahayd inaanu bulshada wax badan ka geysanay inay dareemaan dhalinyaradan dadaalkoodana arkaan annagana noo arkaan kuwa soo gaadhsiinaya waxyaabihii wanaagsanaa maanta farxad bay ii tahay aniga in barnaamijkii aanu sii dayanay bisha Ramadaan socday uu gabagabo ku dhow yahay labadii iskuul ee ugu dambeeyeen ay maanta halkan ku tartamayaan waxaan rajaynayaa dugsiga Sahan iyo dugsiga Geeska Afrika kii guusha ay raacdo iyo kii kale isku mid weeyaan waxaan rajaynayaa inay ka sii kordhiyaan aqoonta iyo dadaalka guud ahaan dugsiyaduna ay noqdaan kuwo u carabisan sidii dhalinyaro qurux badan oo dadaalaysa loo soo saari lahaa waxaa la yidhi Soomaaliyeed ayaa wiilkiisi gar naqsaday dabadeedna waxaa la yidhi markii gartii dee lagu naqay ayaa aabihii dhalay baa loo yidhi hebelow maanta inankaagi gartii waa laga helay war ha laga helay ama qaatay buu yidhi haa uu qaatay baa la yidhi dee wuu ugu banaayay buu yidhi oo laba dugsi runtii ay tirtanayeen aad markaanu indhayndhaynayay dhallinyaro aad moodo isku nadama aad moodo inay bar ka wada yimaadeen oo aad iyo aad runtii aqoonta ugu wada fiican bay ahaayeen siba waxaan aad iyo aad runtii uu muhiim ahaa dhinaca diinta sida uu yaqaaneed midna halkaa markaynu ka tilmaano waxaanu dareemaynaa ardayba ardaygu kaga dhow yahay diinta rabbi qur-aanka kariimka axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu waxaan dareemaynaa marka ka aqoon badan yahay waxaanu dareemaynaa oon shaki ku jirin inuu ka aqoon badan yahay badinayaa manihin enemis maalin mar hore waxaanu nahay friends baanu nahay saaxiib baanu nahay one goal baanu one team baanu nahay baan leeyahay insha allahu tacaala laakiin waxa keliya halkan maxaa shaqay ka muuqday waxay ahayd uun tijaabo aqooneed baheed tijaabo aqooneedna cadaawad ma keento laakiin waxay keentaa isdhexgal iyo intermingle iyo bulshadu inay isku soo dhawaatoon bay keentaa runtii guud ahaan waa inay ardaydeena iyo dadkeena ay ka muuqato oo aan isku hambalyeyna sidaa la isku hambalyeeyey in macalimiinta iyo maamulayaasha idinku hambalyeeyeen waalidkii idin soo tababaray ay idinku hambalyeeyeen ayadu qaadanayna annaguna aad iyo aad baanu markhaati uga inaanu idinku hambalyeynana waad guulaysateen insha allah waxaan idinku ducaynayaa imtixaanka inaad kaalmaha hore ka gashaan haddii alla idhahda imtixaanka idin sugaya gabagabadii waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guulaystaha tartankaasi oo noqday dugsiga dhexe ee Sahan totalka guud ee uu haystay iskuulka Geeska Afrika waa konton markis macnaheedu waxay tahay inay 9 su'aalood 5 ka mid ah garteen guud ahaan iskuulka Sahan iskuul darajada guud ee uu haystaa waxa weeyaan 6 darajo